السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سحبت شرف تيقي ما قدر انتي قمودن ايدن ان دافي دي قد دابنا يوك سود وادا مركة لأي زين متان شانيل ما انت سحبت ايدا وحين اي ودا وحلقة بسنة ولا شين منير ابشر وحلقة بسنة ان مرغد معركة تاكسو قارتي شانال كيدا ما يرجى شانال تو سيدا قراني سامبا وما رجى شانال تو او لمرغي يي مرغدي يي كربدي لسار الى حكا دول قادة وان كل مرغي سنها وان كل كربان اينا وان كان حينا مدام آتهاي رجالي معركة تاي امد سوماليا دودن كتنال كادان وحو كهالا رنت اي رياليتي ايو كهالا ان شاء الله وحونا كهالا وحاهو يدا اي سميسو مرولبو شاقادة قرية اي شاقادة بنانك اي عرور تحنانين وحاس او يو كشاكيا وحقال دان كوما جيرو وحكا اغا رجينا ان شاء الله سي معرك تاي قير كوو جيرو انو الاي قعان تادك كتنال كادا كوسو قليو وانكو دعينينا ان شاء الله وانكولا جيرنا هيل يهوب إن شاء الله قرب كذا ينتاجنا معلون يسد ممرون يسد كربنا إلهي قوض القاضي ونقص الدعين إن شاء الله لب يقلب إلهي قوم تصو هذه فامي هذا قرحة بدن إن شاء الله منير أبشر مرنوا كوتش كي مع المدة إذا قالي قا مرنوا ولا شيء إذا إن شاء الله إن شاء الله هاي ساحبة إذا aan waxaan kamaruuday ama aan la qiiroday waxa waay aan channelkeeda intaas ay ku soo daaleysay ila soo rafaadaysay ila soo silciisay ay ma aragtay dib iyo rafaadba ila soo martay qof inuu ma aragtay si fudud inuu ku qaato laakiin ilaahay ma aragtay uu arkay qofkaas allah wa'lam qofku uu yahay anaga ma garan karno aan insha Allah wax walba waxa uu leeyahay ma taqaan nidaam loo maro aan video hada jacaysha waa sameysan kartaa wax weyn ma ahan laakiin waxa ka xun qof walaalkaada inaad murujiso murugta aad u keento dhibaato aad u keento habeenki u seexan waayo ilaahay uu ku bariyo wax kaaga dhibadan ma laha mana fiicno qof binaadin in la dhibo hadana qof muslim in la dhibo mana wanaagsano waxaan leeyahay walaashay murugada ilaahay ka dulqaado waahili saaxaqada waxa xaq u leedahay oo umadoodan kula og weeyaan insha Allah waahiliisa waan ku soo duceyneena inta waxa ku cusanay walaalaha igu xiran Zeena Matan channel inagu soo duciyaan walaasheena maanta waxa iniga baahanta duco wa channelkeed oo la jabsaday ay ku soo rafaadis ku soo silciisay wa hooyo arur bay haysataa channelka ayda furatay ayda la xoogeeday iyo waxay galisay maartay waqtigeeda qaaliga ah waqtiga ma la helo marka walaashan soo duceeyay insha Allah intii maqlaysayna tan channel ku xiran soo duceeyay inta kale oo hadan ugu soo biireysaba waxa inilee walaashan soo duceeyay aamiinta iga qabtay insha Allah ila soo dhaha aamiin insha Allah ducada ila soo qabta insha Allah walaashan Muneera day maqlayso wuu ku soo duceeyayna waa kula jirnaa insha Allah heli hoob insha Allah garabkaaga taagan mici loonaysid insha Allah cidna dareemaysid insha Allah waa kula taaganahay ducadeena iyo hadalkeena waa kula soconaa insha Allah guleysa aan ku leeyahay sii soco halka taaganta ka sii soco waxba ha ismurjin hoos isku dhigi madaxaada kor u qaad insha Allah kor u qaad madaxaada soco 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 insha Allah biinilal kariim ayaan ku leeyahay maanta waxaan kaaga tagay sidaas iyo ilaahay ku amaansado meel walba joogto macalaanaga ilaahay na wala amaansado dib islaamo jecelno laakiin qofka ku dhibo ilaahay wuu dhibaa insha Allah dulan ma fiicno qofka ku dulmay ilaahay wuu dulmaaya إن شاء الله بإذن الله الكريم ساسان يقتقى يا أسحات دمان يقحرن وسود دعية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في أمان الله.